waxaan ku suganahay magaalada Ceelaaf weyn oo maanta lagu soo gabagabeynayo rasmi ahaan shirkii nabadeynta beelaha colaadu ay u dhaxaysay muddada dheer ee ku siman ilaa 4 sannadood. Magaca walaal? Aniga Amuun baa laydhahaa. Amuun Maxamuud. Amuun Maxamuud. Ha. Adigana? Abirajac Boqolle. Abirajac Boqolle. Amina Jaamac Boqolle. Labadiinna maxay isku tihiin? Ilmaabti baana. Ilmaabti baa tihiin? Ha. Gartay. Bal ka warrama muddadii colaadu ay jirtay siday nolosha u saamaysay gaar ahaan qoyskiina? Waxay keentay in la kala fogaado oo la is-arki waayo. Waxaa jirtay ama dhaweytoolo nabadda maxaa ku raahdaa odayaashu soo qabteen in dad aan muddo badan is-arkin ay is-arkeen kadibna isku boholiyeen isku dhegeen. Marka wallaahi colaadu saameyn badan bay keentay, dadku way kala fogeysay, riixinkii bay kala fogeysay, dee ummad walaalaha afka wax ku wada goosta ayaa dee meeshii dagaal baa ka dhacay. Marka dadku way culoobeen. Marka wallaahi aad baan uga xunnay waxa meesha ka socda. Meesha weliba waxa colaadu aadka u saameysay waa dhallinyarada. Dhallinyarada degmada ku nool ee wax bartay ee maxaan ku rahdaa iskuulladii dhallinyar isku magaalo dhan oo qurux badan oo maxaan ku rahaa dadku ilkaa wax ku kala goostaa ayaanu anagu ogeyn. Waxaanu aragnay dadkii oo aan qofna qof salaamin. Qofkii walaalka ahaa abtigaa ruma dhalay baa luug kale ka laabay markay istiraahi salaan oo is oranayaan miyuu mishinku wada waxbu laaqda. Marka waxaan wallaahi waa waxaan aad. Gaar ahaan dhallinyaradu u saameeyey baa tiri. Haddaad taa ka hadasho siduu u saameeyey dhallinyarada? Dee macnaha dhallinyartu waxay ahaayeen dad isku dhow. aan meel la kala tegin oo meel wada fadhiisto oo meel wax ku wada cuno oo goob wax ku wada barta. Laakiinse colaadii waxay keentay in maxaan ku rahdaa la kala cararo oo qofa lug kale ka duso yiraahdo kanigadaa meel kale mishin buu ii wadaa ama waxbuu farta ku soo fiiqayaay. Marka wallaahi waan ka xunnahay colaadaasi dhibtay geysatay dadka ehelka habay kala fogeysay. Weliba haddar waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada degmada Ceelaaf. Horta nabaddu waxay ka soo dhibsantaa beyska dumarka iyo ciyaalka. Dumarkii ciyaalku hadday nabadda maaragtay ay qaataan nabaddu way fiicnaanaysaa. Ceelaaf weyn waxbarashadii bay ka hadheen, qeyrkood bay ka hadheen, asaagood bay ka hadheen, waxba ma bartaan, gidaarada fadhiyaan koolay ku wada dhuuqaan. Marka anigu waxaan u sheegayaa dhallinyarta degmada Ceelaaf weyn inay waxbarashada adkeeyaan oo ay maxaan ku rahdaay isku soo dhawaadaan, aanay kala tegin. Waa dad ehela weligood forever, xataa hadday maaragtay colaadaasi joogsan weydo ma kala hadhayaan, meel ku kala tagaan ma joogaan. Marka waxaan leenahay nabadda hala adkeeyo, waayeelka, cuqaasha, dhallinyarada. Maanta nabadda maxaa alxamdulillah Ilaahay noo soo xidhay, waa wax Ilaahay loogu shukri noqon. Marka waxaan leenahay nabadda halkaa laga adkeeyo. Waa tahay adiguna? Cabsalaam waad mahadsan tahay. Waxaan nahay dhallinyarada deegaanka Ceelaaf weyn. Colaadda Ceelaaf weyn ka dhacday waxay soconaysay muddo wasiirada arrimaha guud ay 5 wasiir soo maray iyo 2 xukuumadood. Annaga qoys ahaan, qabiil ahaan, degmo ahaan, heer Ceelaaf weyn ahaan saameyn guud bay nagu yeelatay. Dhallinyarada saameyn bay ku yeelatay. Iskuulada waxaa ka intixaanka waxaa u fadhiistay 3 iyo 20. Xanuunbaliya. 3 iyo 20 baa intixaankii shahaadiga form 4 la eedu fadhiistay. Degmada Ceelaaf weyn. Markii hore wax ayna 3 iyo 20 qof oo kaliya miya? 3 iyo 20 arday. Waa u fadhiistay arday. Ilaa wax ka dhaceen iyo kala Allahu yaclam. Taas waxay ku tusaysaa rajada rajalaanta ay colaadu keentay. Waad aragtaa maalin walba waa la dhaaran jiray, cuqaashu kutubay ku dhaaran jirtay, balse maanta jifijifi ahaan iyo guudguud ahaan baa loo bilaabay. Dagaalka halkan ka dhacay bac baa sababtay, bacda inankii wax ku dilay, inankii dilay adeerkii baa maanta wada fadhiya, wax isfahan dhow bay keenaysaa. Markii hore guudka laga saraaxi jiray waa la kala yaaci jiray. Baata rajo fiican baa muuqata, inkastoo magaalada Ceelaaf weyn Cabdisalaar waa aragtaa, Ceelaaf weyn magaalo cad baa loodhan jiray. Maanta gaadhiga soo galana waad arkay, kaka baxana waad arkay. Markii hore ma arki jiray. Colaadu waa taa, nabaduna waa taa, ay maanta wada joogaan, ee ay isdhex joogaan, ay isasalaamayaan. Mushkiladda ay colaadu keentay Cabdisalaar waxaa ka mid ah 2 imaabtiya. Maalintii ay colaadu bilaabatay, eshad sano kasoo wareegtay, deegaanka Ceelaaf ay wada joogay, oo aadis arag baa maanta halkan isku arkay isasalaamayay. Markaad leedahay dagaalku bac buu ka dhashay, maxaad uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa dagaal halkuu ka bilaabay markii hore, ee reebigu isku laayeen. Bac meel lagu qodayo ayay isku laayeen. Oo biyo lagu shubay. Waa taa maanta. Dhowr boqol oo habar lamaana bay sababtay bacdii. Aqli xub ayaa aqoon xub weeye. Iyo inkastoo ay qornaytooda inay sidaa u dhintaan, colaadu Cabdisalaar waxay leedahay dhibaato badan. Nabaduna waxay leedahay nolol iyo qurxoon iyo ubax soo baxaya. Waxaan maanta ku rajo weyna in Ceelaaf weyn nabad ay tahay, ay saanu sii ahaan doonto insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsantahay.